السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وحن وقت جليا وحوي بالشدة سأقول لكم طعمة بالشدة يوروب نتشو هنقطة ما بالشدة إنها نقطة قارهانا بالشدة إذا وحي قصر مهمة وين أو وحن قرن كرا سيدا يسبدل يسو يسبدل كدعية بالشدة كدعية ما مثبي أم با ما مثبي marka waxa aan go'aan ku gaaray inaan ka hadlo dhibaatooyinka dhacaya. Dhibaatooyinkaas waxaan uga hadlayaana waxa weeye naxariis iyo kalgacayl iyo wanaag aan la doonayo dadka bulshada qoyska. Qoyska Soomaalidu wuxuu ahaa waxa kaliya ee ay Soomaalidu ku badbaado, qarniga ku badbaado, sida taariikhda runtu sheegayso, weligiin dowlad mayna lahayn. Jahiliyad iyo qoyska ayayn ku badbaadna jahiliyad oo qabiilka ku salaysnayd iyo dadka kale marka magaalooyinka la soo degay wada deganaayo qabiilo kale ahaa laakiin isfahmay oo is ixtiraami jiray oo marka wax dhacaana kala garbixi jiray boqolkiiba boqol ma ahayn laakiin way dhaantaa maanta siday tahay. Maanta siday tahay aad baynu u liidanaa bulshahan. Qoyskii baa burburay, hooyooyinkii waa balanbalayaan, nimankii odayaashii abayaashii way balanbalayaan, ciyaalkiina waa ku dhibaataysan yihiin ama yarba ku dhashaan ama wadamadaynii baa ku dhashaan. Anigu gaar ahaan waxaan xoogga saarayaa dadka Soomaaliyeed ee qoysaska jooga Yurub, maadaama aan Yurub aan waqti badan joogay, aanan qalin iyo buugna aan u qaatay. Qoyska Soomaaliyeed waxaa burburinayaa gabadha Soomaaliyeed. Markaan saa yidhaahdo maaha boqolkiiba boqol laakiin boqolkiiba toddobaatan dumarka ayuu burburku ka yimaadaa. Guriga marku burburayana waxaynu ognahay in labada qof ay burburiyaan, oona qof kaliya aanu ka iman karin. Raggu eed way leeyihiin boqolkiiba soddon laakiin boqolkiiba soddon dumarka ayaa maanta guryaha burburiya, qoysaska burburiya, ragga guryaha ka eriya. Ninkii Soomaaliyeed waxa ay gelinaysaa marxalad uu waraaqdeeda siiyo iyo gelinaysa waxyaalahana waxaa kamida bilowgay ka bilaabata waxyaalaha kamida 7-9 xabo 9 arrimood oo ay ku burburiso gabadha Soomaaliyeed qoyskeeda. Kolley way jiraan dumar guryahooda haysta laakiin way yaryihiin. Guud ahaan baan ka hadlaynaa, inta badankooda ayaan ka hadlaynaa, xifrad baan ka hadlayaa iyo wax cilmiya oo labadiiba leh, waayo aragnimadeeda iyo wax cilmiya oo la baaritaan leh. Kow, wuxuu ka bilaabmaa arooska. Arooska ka bilaabmaa meherku ka bilaabmaa meherka lacagta la geliyo, arooska lacagta la geliyo, dhaqaalihii ninka ayaa badankiisa waxaa ku baxa, maadaama uu dhaqankiinu yahay ninka inuu lacagta badankeeda keeno. Inkastoo Yurub ay reerka qoyska iyo gabadha ku lalagtana ay wax bixiyaan, laakiin ninka ayaa lacagta badanka bixiya. Halkaasi ka bilaabata waa qodobka koowaad ee gabadha u burburiso reerka. Waxay kaloo ay tiraahdaa alaabo fiican iyo dhig heblaayo iyo helebaalaba u taala, anigana alaabo kuraasi, daah iyo telefishin, alaabooyinka lamidka. Ninkii laba markay gurigiisa la galaan hoos bay u dhigtaa raganimadiisii iyo sharaftiisii bilaa ixtiraan. Ahadalkay ku soo celisaa, waxba ma taqaanid, ninka adigu kolay way bahdishaa. Saddex, waxa ay samaysaa waxa ay tiraahdaa lacag ma haysto, lacag oo arooskiisii kaga baxay intaa 20,000, 10,000, 7,000 badanka waxay ku baxdaa, isku celcelis 15,000 badanka 15,000 ayay ku baxdaa arooska ku baxa. Marka saddexdii sano ugu horreeyay lacag la'aan, shaqo tagayaa, lacagtii soo dhacda waxa ay ku qiimeynaysaa lacag la'aan. Naa ninkay waxa ma haysto ayay oranaysaa. Haddii aanu lacag aanu haysanna tala kama maqlaya, way isbedelaysaa. Waa dhaqankii reer galbeedka, dhaqankii gumaysiga. Ninku marka uu lacagta uu bixiyo ayuu ii talin karaa ama wax ka maqlaya, maadaamana caydha qaadanaya isna uu caydha qaadanaya ama lacagtiisa in kabaysa caydho shaqadiisu aanay ku filnayn tala kama maqlayo. Afar, waxay tiraahdaa waqti ima geliyo, waqti ima siiyo, muxuu ahaayey nalama qaato, wuxuu ku maqan yahay dibadda, marna shaqu ku maqan yahay, marna dibaddu ku maqan yahay.
يعني وقتي اللي يسكليه و هاي شيء نين ينابي اسكا طبقي ليا و اسكا عنتا اسقب صدا و شقا و حوي و قريبة و لليا و نشقين كالا نشقين يو ساك عنتا سويست يبا وقتي و دقاتا يبا و بدنك و دا تشوغا حتى انا اقول الفروتان كول و بقول كيو تطواتا ما عاد و با هانتا هاي انو ننكو افر لا تنسا عدود وقرية كل شيء وكتب صار نادو يعني بعد كده يقعد يسافر صناع يسان ولا صناع يا عيال كي جماعة هيو مقاهي يا روس بنتقلها أصحاب تيدا وقت لا سوق هذا لها وقت يعني كي يقارا أو كقارا عيال كي يجي أو ذي جا مركا عيال كي لما هيو وتيش أنا إن تلحقنا وحي سميسا سرتي إنك يدين كده كده هي بأفلاك وشيسا كجوشكم في عنا يعني وح شايبة وحتى إنك شايكينا يا جوديسا وحك سميا وحلا ليا أبو وأرقام حم وحشرت وح سريرت كل كهدة عن صعدا فين لبعض عقف إنك كده هي هو هاي جورك حلاشي كده هي أي سرتا وشيك تايترا ده intaas bilood la yima tagin muxuu ahaay kuma fiicna muxuu ahaay kama helin ma doonayo yacni hadhow waxaan weeye maxay u dhimaysaa kartidiisa iyo kalsoonidiisa hoos bay u dhigaysaa wuxuu ka jiraa wuxuu ka xigaa inuu waasho inta kalena waxa weeye 67 ma doonayo inuu la guursado haddii la guursado waraaq ayaan ka qaadanayaa waa aniga kaligay ama waraaq dhaysiyo waxa soo dhan waxaan arkaynaa inay yihiin dhaqan dumarka cad ee rag cad ka yimi oo inaba aanan dhaqan u lahayn oo diinta xitaa aan soo galahayn badankoodu maxay keenaysaa marka ninkii inay marxalad geliso inuu gabadhii ka fogaado ciyaalkiisii isagoo u jecel oo ka tago oo waraaqdii siiyo iyadana maxay sameynaysaa inay dumar kale oo reera leh ay tii la soo furay ay sii telegeliso ay reera kale sii burburiso hadaan ciyaalka kaaga soo kaxayn xanaanada hadaan ciyaalka iskuulka kaaga soo kaxaynahayn markuu shaqada ka yimaado waa inuu ciyaalka soo kaxeeyo xanaanada markuu shaqada ka yimaado waa inuu iskuulka halka ka soo qaado hadaan waxa kuu sameynaya maxaad ku falaysaa kaligaaga ku fiican kolban inaad la shubaysanayso meel aad tagaysa waxay ay talo ka qaadanaysaa mid gurigeedii soo burburisay oo kale taasina waxay u baahan tahay in loo caqli celiyo cilmi loo celiyo badankoodu laakiin ma maqlayaan badankoodu maskaxdiiba gaalada ka xaday reer galbeedka marka maanta waxaan oran lahaa dumarka 4-5-7 boqolka dumar ee caqligooda isticmaalaya sidii dumarkii hore soomaalida ah inay isweydiiyeen maanta halkaynu ku jirno maxaa ina keenay maxaa marxalada ina keenay maanta ninka soomaaliyeed maxaa ku qasbay inuu reerkiisa ka tago oo ciyaalkiisa arki waayo waxa weeye hooyada ayaa ka tagtay iyadana iska jaahilad bay ahayd yurub baa la keenay waxay maqashay aflaanta in gacanta la isqabsado xeebta la iska maro wixii bay run u qaadatay khayaaligii wuxuu ahaa bugaagta noofalada ahaa ee markii dhamaana laga dhigay musalsalo muufiye socda haliwuuda halka ugu horeeya ee waxa weeye inay gabadhii isweydiiso maxaa dhacaya meel guuleystay marka ninka guriga laga saaro ciyaalkaani guriga ugu soo hadlaan igu soo haraan noloshaydii miyay isbedeshay mid kaloo kasii fiicanba aniga hooyaday xiriirkii hooyaday si qoyska usoo korisay iyo qoyskayga iyo maa faa'iido leh marka waxay ogaanaysaa inay hooyadeed ka faa'iido badan tahay kan casriga ah anigu ninka hadaan waxa ii sameynahayn afka lagu soo celinayo inay iyada un gabadha un kusoo noqonayso weliba gabadha inay dhibaatooto keligeed ciyaal wado oo ay raashin kariso ay isku buuqdo taasi waa bilowga khasaaruhu wuxuu soo socda ciyaalka imika 7 jirka 10 jirka 20 jir markay yihiin bulshada way ku dhammaatay taan ka hadlayana waata maaha imika dumarkan
reer galbeedka feminiska laga dhigay markaa hadlayo. Waxaan leeyahay hal badbaadiya waa ciyaalka 7 jirka, imika 10 jirka, 20 jirka markay yihiin noloshoodu way baaba'aysaa. waxaana baabiyey hooyooyinkood ayaa baabiyey taan ka hadlaya waata. Haddii maanta aan waxba laga qabantaa oo hooyadii aanaysa noqonay tirin xiriirka ninka iga dhexeeya, dhaqankaygii sidee bay ragga ku ahaayeen, hooyada iyo ayeyadii iyo awowyaashii iyo maanta kanaan anagu wado ee keligay aan ahay ee ciyaalkii ugu buuqay aanaan isku buuqsanahay, keebaa labada najaxa? Mid kaloo kasii fiican, su-aal kaloo kasii fiican, reer galbeedkan aan ku dayanayo, yurubtan aan ku dayanayo, bulshadoodu miyay fiican tahay mise way burburtay? Bulshadoodu miyay fiican tahay mise way burburtay? waxaasoo dhan waqti u baahan, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in lays weydiiyo. waana ta keliya muxuu ahaayee lagu ogaanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.